wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Itoobiya ay ka haysteen Sheekh Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo ka mid ah 6 musharax oo u soo haray xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya habka ciidankaas ay u xireen Mukhtaar Roobo Abu Mansuur, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in gurigiisa lagala baxay. warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in marka hore Mukhtaar Roobo looga yeeray madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadibna halkaas lagu xiray. ila xog ogaal oo ku dhowdhow Mukhtaar Roobo Abu Mansuur ayaa xaqiijiyay in ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay ka dambeeyeen falka lagu xiray Abu Mansuur Roobo. lama oga sababta ka dambaysa arrintan, balse waxay sii kicin kartaa xiisadda ka jirta magaalada Baydhabo ee ka dhalatay dilalkii loo geystay dhawaan dadkii banaanbaxa ka dhigaya magaaladaasi Baydhabo ee ka soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. warar kale oo soo baxaya waxay sheegeen in ciidanka ammaanka ay jirdil ay u geysteen ciidamadii ilaalada u ahaa Mukhtaar Roobo Abu Mansuur. wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in halkaas uu ka bilowday dagaal u dhaxeeya dhinacyada taageersan Mukhtaar Roobo Abu Mansuur iyo ciidanka ammaanka ee magaalada. waxa wararka qaar ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid cakiran iyadoo aan la ogeyn sida xaalku